tartankan quraan akhriska oo markii ugu horeysay ka dhacay deegaanka gobolka Mudug. Tartankan ayaa ahaa mid ardayda quraanka ka barata deegaanka lagu dhiirigelinayay si heerkooda aqooneed kor loogu qaado. Ardayda tartamaysa ayaa dhammay 10 arday, waxaana ardayda isugu jirtay 3 qaybood iyadoo ay qaybta koowaad ku tartamaysay 1 juz iyo bar, qaybta labaadna ay ku tartamaysay 2 juz iyo bar, qaybta saddexaadna ay ku tartamaysay 4 juz. Munaasabadan quraan akhriska ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha tartanka quraanka Bishaar Cabdi Jaamac. Salaamun calay, ama bacdu dhammaan akhyaarta halkan isugu yimid, hooyooyinka iyo aabooyinka iyo ardadan quruxda badan, waxaan ku salaamanaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, ilaahay waxaan ka baryanaa inuu waasoomannahay soonka inuu dhammaantee naga aqbalo. Bacda salaam, maanta waxaan halkan u joognaa haddii laa yidhaahdo tartan qur-aanka kariimka ee loo qabanayo ardada gobsho dugsiga qur-aanka. Tartankuwaanu waa tartan dhiirigelin ardada haddii laa yidhaahdo. Barnaamijkan dhex gelannaa ragga iga dambeeyaana sii faahfaahinaya. Nabadoon Maxamuud Xasan Cali oo ka mid ahaa dubabka ka qayb galay xafladda ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in lagu tartamo qur-aanka kariimka ee qowlka Eebbe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, jasladatan quruxda badan oo gurigii Ilaahay ah oo laysugu yimid, Ilaahay baa mahadaan iskale. Waa arrin xambaarsan maalin soon qaada oo barako badan oo ummadda saa'imiinta ah soomaan tahay. Waxay xambaarsan tahay oo kale beytka Ilaahay baa laysugu yimid. Waxa laysugu yimid oo kale waa diiniyo. Waa arrin xambaarsan, arrin aan la soo koobi karino Ilaahay xaggii ka wanaagsan. Waxaan rabnaa inaynu ka wada qayb qaadanno oo maaragtaye aynu si wanaagsan uga qayb galno oo farxaddeeda iyo wanaageeda iyo soo jeedinteeda ka qayb galno. Arrinta tan loo joogo oo ahmiyadda dhalinyarada tartankeeda ah gobolladay ka jidha, waa arrin gobollada Soomaaliya oo dhan, Islaamka oo dhan ka jidha wey. Inagana inaynu Islaamka iyo gobolladaynu ka mid nahay aynu yacni maaragtay daraf ka raacno oo ahmiyaddaas aynu weynayno, waa ahmiyad aynu maaragtay ku liibaanayno. Intaa kadib waxaa tartanka furay gudoomiyaha deegaanka gobsho Farxaan Aadan Cilmi oo isna dhankiisa ka hadlay tartankan iyo sida uu ku soo bilowday. Waxaa kale oo uu xusay in tartankan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro u dhalatay deegaanka gobsho oo si iskooda isugu xilqaamay in ay qabtaan tartankan. Intaa ka bacdi, sida uu sheegay walaalkii iga horreeyey, munaasabadan quruxda badan oo aada loo soo agaasimay oo ah run ahaantii qadiyad iyo arrin sharaf leh Ilaahay agtiisa iyo Islaamka dhexdiisaba sharaf ku leh, haddana ka dhacaysa boos la iskugu yimaado meesha ugu sharaf iyo qiimo badnayd oo Baytullaahi ah, masaajidka Ilaahay gudihiisa, sacyiga iyo qorshaha loo soconayo iyo dadaalkuna uu ku salaysan yahay in la dhiirigeliyo barashadiisa iyo kor u qaadistiisa kalaamu rabbil caalamiin. Ilaahay caalamkan rabbiga u ahaa oo iska lahaa kalaamkiisii oo qur-aanka ah, in la dhiirigeliyo ku wajahan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ka qaybgalkeedana waxaanu leenahay raggii soo abaabulay oo dhallinyaradan reer midnimo ay macnaha agaasinka koowaad ka yihiin, iyo cid kastoo kala qayb qaadatay, macalinkii ardada soo wax soo baray, hooyooyinkii iyo waalidiintii ilmaha kan ku soo tabcay oo inay mustawa qur-aan tartan ay ku geli karaan soo gaarsiiyey, dhammaantood waxaanu leenahay Ilaahay miisaankiina khayrka ahaa idinku dar ayaanu leenahay. Annaguna kasoo qaybgalka iyo anigoo ku hadlaya afka odayaasha, kasoo qaybgalka iyo arrintaas qayb ka noqoshadeeda waa arrin aanu aad u soo dhoweynayno. Ugu dambeyntii markii tartanku soo gabagabay waxaa la guda galay in ardaydii tartanka ku guuleysatay la shaaciyo, halkaasna lagu siiyo abaalmarino kala duwan. Kaalinta koowaad, labada juz waxaa u galay ardayga magaciisa la yiraahdo Maxamed Bashiir Ciise. Qaybtii ugu dambeysay ee juz iyo barka ahayd, kaalinta koowaad waxaa galay Farxiyo Abshir Faarax.
كانت كواد وحكا لي فرحيو أبشر فارح ما شاء الله وكواد عيرتا جامع عيسى محمود ستار تي في جروت